طلبكن عصب لغو سو كريه دختر ده مقالة ده جبوتي غار حانا دختر كويني مقالة ده عرطة ايا وحوية هاي قلب عصري اسلامر كان افضو دينا ياه ان قلين هير سرا وناك سنوصم ايو دثكا اي داقا حانتوكا جيران كليها ايو دثكا كلي لباتوين كا قلين كا قبا وانا مركي اوغو ريسي اي قلب كنو عانا لكينو قداها دالك جبوتي يدون قلب كنو واد قوير يهي دقمدان جيس كا افريكا قلب كان عصري غا لغو سمين يو قلين ده كل دوان الاسر كا وحانا قلب كان عصري غا لغو سمين يو قلين ده آد كا افضو ده هير كسرا ee laysarka loo yaqaan keenay halkan oo iska laha mas'uuliyadeeda sanduuqa caymiska qaranka ee dalka Djibouti oo inta badan ku hawlan hawlaha kor u qaadida caafimaadka dalka Djibouti iyadoo qalabkan oo meesha ka saarayo baahida loo qabay in dadku ay meelo fogfog u tagaan in ay helaan caafimaad kaamil oo ku saabsan qaliinka dhagaxaanta iyo waxyaabaha la halmaala hadaba Xasan Cabdiraxmaan oo ah dhaqtarka ku shaqeeya qalabkan isla markaana wax ka soo bartay dalka Faransiiska oo xilligaasi soo afjiray qaliin uu ku sameeyay qof ajnabiya iyo dad kale oo Djiboutiana ayaa warbaahinta uga warmay faa'iidada qalabkan uu leeyahay oo ku waxaan ku isticmaalay technique qalab casri ah ki ugu oo kasoo saaray dhagax kasoo saaray in meeshii kaadu soo marisay kasmaka kaadu kasoo baxday kaliya kaad marin baa maka halka man kaga soo saarnay macal qalab yaro casri oo dhuuban oo si kelida zaani ugu taga oo uga soo saarnay inako de waxba furin oo waxba dagaagaysin maalad ku geysin si looguma tiragelina waxa loogu talagalay degmada Ethiopia Soomaaliya Yemen ta awl lemaanta dadku tagi jireen imika yemaanta de waa dagaal ka jiro donc même imika yemani baan noymado oo ku jahnay oo markii ugu horeysay oo qalab noocan ah la keeno guud ahaan degmada geeska Afrika iyadoona dadku ay ka faa'iideysan doonaan qalabkaasi kagana maarmi doonaan safaradii dhaadheeraa ee ay dabadow tagi jireen Sagal Saciid Faarax SBC TV Djibouti.